ويران صدح بقول يكونتون إلى أفر بقول وكون أو قبيل قبل كون أولي عنده هوغو هي داية هوغو وحي مانتا هيا قبل لمدع قبيلي أوضا سحسان أرنت قبل لمدع قبيلي برادي لان سحين وهي كوران أرنت قبيلي وحجو دور شوين بسودو ري قبيلي محاد تسود شايدين سا مني هنت دار أبا الله ويالا نقل مينو وعدي فلسان وعدمة المامي gudoomiyaha gudiga dabagalka ansixinta gobolnimada Gabeley injineer Muuse Cabdullaahi Nuur oo maanta wareysi ku sii warbaahinta magaalada Gabeley ayaa golaha wakiilada Soomaaliland u soo jeediyay in si degdeg ah ay u ansixiyaan gobolnimada Gabeley oo hortaala golaha baarlamaanka sidoo kale waxa uu mahadceliyay suldaanka guud ee beelaha Subeera Wal dowdayaal jimcaha wanaagsan waxa hadda garabkayga fadhiya gudoomiyaha gudiga dabagalka ansixinta gobolnimada Gabeley injineer Muuse Cabdullaahi Nuur een gudoomiye soo dhawow waxaan ku diineynaa arintii gobolnimada Gabeley oo markii ugu dambeysay baarlamaanka Soomaaliland ay hortaalay su'aasha aad weydiiseen oo ku saabsan gobolnimada Gabeley halka ay marayso een ruuhaantii waxay hortaalaa golaha baarlamaanka sida aad sheegtay waxaanay maraysa marxalad fiican inkastoo ay naga soo dhaxgaleen ciidihii iyo xajkii ay ka soo dhaxgaleen haddana sida aan rajaynayno waxaan aad ugu rajaynaynaa inay arintaasi si degdeg ah imika u dhamaato waxaan u sheegaynaa dadweynaha reer Gabeley in amardii aan nagu aaminteen ee iyo baadigoobkii aan ku jirnay kamaanaan daalin wali waan daba soconaa hawshan waa bilow rajada aan qabnaana waa rajo aad u fiican gudoomiye waxaa jirta dadweynaha reer Gabeley arintaasi si weyn bay diirada ugu haya gobolnimada Gabeley oo saad sheegtay aha arin maseer reer Gabeley muddo badan ay sugayaan maadaama ahaydeen gudigii mucaaradka la soo galay heshiiska rajaynta leeg baad ka qabtaan arinta horta rajada aanu qabna waa rajo aad u fiican oo aniga sheegay kulleyna marxaladaha imika ay ka gudubtay ee baarlamaanka hor joogta hortaala gobolka Gabeley waa gobolka keliya ee ay u dhameystiran yihiin shuruudahii ka gudubtayna ilaa qiimeyntii dhaaftay ansixinta baarlamaanka ayaa hortaala xildhibaanada qaar ka mid ah xisbiga kulmiye waxay sheegeen inay mucaaradkii ka muquurteen arrinta gobolnimada Gabeley bal hadii la ansixin waayo ka waran arrintaasi oo idinka ayaa ka baxan heshiiskii mucaaradka horta waxa xujay u tahay baarlamaanka kulleyba anagu Soomaaliska kulley maadmi maan ka sheeganaynaa laakiin baarlamaanka waa arrinta Gabeley waa xujo golaha baarlamaanka laftiisa xujo ku taho waxa weeye cadaaladooda cadaaladnimadooda iyo dalka iyo dadka u dhaartay iyadoo gobolku ay u dhan yihiin shuruudii xujo ku tahay waran badidoodu waa niman daayar gobolnimada Gabeley oo la ansixiyay oo ay ansixiyaana saameyn weyn bay ku leedahay dalka iyo gobolka iyo guud ahaanba ee Soomaaliland sida awgeed aniga oo kaabsi ka faa'iideysanaya fursadan waxaan u farayaa u jeedinayaa codsi golaha baarlamaanka oo awoodda sare ay leeyihiin ismahaysiga baarlamaanka waxa maanta hor yaalla arrinkeedii hor yaalla waxa weeyaan gobolnimada Gabeley oo dhameystiran ay u dhayihiin dhammaan shuruudihii sida ku xusan qodobka distooriga distoorka 199 xeer number 23 qodobadiisa 7-8-19-12 ilaa 13 intaba u dhayihiin waxa la idinka fadhiyaa oonu idinka fadhiyaa dhabadhina oo indhaha Gabeley ku soo jeeda tallaabada aad qaadaan iyo arrinka halkaa aad sidaad u ansixisaan ayaa isha lagu hayaa ugu yaraan 350 ilaa 400 kun oo Gabeley gobolku nooli indhahoogu iyo daayahoogu waxay maanta hayaan gobolnimada Gabeley ooda ansixisaan idigoo waajibidii saaran yahay dalka u dhaartay oo mustaqbalkiina iyo ka dalkaba eegaya waxaanu si mugleydii ka codsananaa inaad arrinka Gabeley ansixisaan gobolnimada walaanu idin maqnaqaynaa markii arrinta gobolnimada Gabeley aad geyseen mucaaradka ayaad ka wada hadasheen arrintaas waxay kacaysay kacdoon siyaasi ah bal ka waran sidii la tahay runtii waan dareensan lahaa way jirtay oo maalintii aanu Gabeley arrinkan halkaa gaaray waxaad moodayeen waxyaabo badan isbedeleen oo mowshinka siyaasaddu isbedelay waa loo guul Gabeley inay dhaqaajiso majaraha siyaasadda ee Soomaaliland inay dhaqaajisa waan ku faraxsanahay reer Gabeley la saaxay ogaadeen doorashooyin baa soo dhow muddo kooban bay naga hadhay sida inta badan la hadalhayo bal arinta reer Gabeley maxaad u soo jeedinaysaa doorashooyinka reer Gabeley waxa leeyahay horta doorashadu qofku isaga xaq u leh laakiin waxaan
usoo jeedinaya inaga waxba bay loo yeelan hawlba loo dirteen hawshaasi hadii sida aan u dhignay haday u fisho oo cidii hawsha fulisa ogaad abaal bay nagu leedahay ma nihin dad aan abaala wayaal noqon mayno waa cidii fulisa aru cidba tilmaamay ujeedada inba ka barlaba ka isku duuban baan ka dalbanaynaa baahis ku hayeesho awood sare laakiin waa cidii fulisa ee arrinkan saxaysa dabcan abaalkeeda way nagu leedahay waa kale fursad baan ka faa'iideysanayaa ila sultaan xasan sultaan cabdillaahi sultaanka guud ee beelaha habrawal oo shalay madal bilan kaga hadlay arrinta gabiley halkaas ay ku dhammaayeen iyagu joogeenna intooda badan golaha baarlamaanka qaybihiis qaybtiisa ismaaciisigu joogeen inuu arrinkaa codsi buuxa ka u jeediyey waanaanu taasaanaanu taageeraynaa mar labaad la taakiidinaynaa kala codsanaya golaha baarlamaanku siiba ismaaciisiga uu awoodda sare leh inaanay dib u dhicin arrintaasi ee aad socotiisaan maadaama shuruudihii iyo wixii o dhan u dhow yihiin gobol gabiley waanaanu idiin mahadnaqaynaa masha allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha biligteeda intuu soo gudlanaayo hadalba gam hagarli ii ku isticmaal social mediaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 121